Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aini salam dhammaan asxaabi meel walba aad inada aa ka joogtiin kusidhaajinalkeenna. Maanta maxay noo wadaa basbaas oo dhadhanaan ah oo maasha allah oo cuntada ku cuni kartid ayaa samaysanaynaa sari dhabaada asxaabta. Inta waxaan ku haysanaa basbaaska oo gaduudka ah iyo basbaaska oo muxuu ahaa cagaaran, adiga sida barbarooniga camal waaye, basbaas camalna ma aho, laakiin kuleel saas malaha, meel dheer waaye kuleelkiisa. Marka kana ayaa kuleel uga dhigaa wax yariisko, kana waa dhadhanaan waa asigana waa la soo diyaariyay, laakiin wax yariisko wuxuu leeyahay, kan wax yarko kuleel ayuu leeyahay. Sidaa darteed ugu darsanaa wax yariis kuleel inuu igu sameeyo oo dhadhanaan yar igu sameeyo ayaan ka rabaa. Soo saas u diyaarsan dhalooyin ku jiriya basbaaskaas, kana waa midka fresh-ka caadiga waaye. Markaa soo dhaqay, soo nadiifiyay, kadibna soo jarjaray labada noocba. Intii kugu filan ayaa qiyaasanaysaa adiga, ilaa adiga wax badan ma sii yeelan karo waayo qoyaan ayuu leeyahay, dab ma saaraayo. Hadda dabka saartay kasto qaleel noqonaya, laakiin kan hadda waxaa ugu talagalay inaa week camal meelahaas inuu ku heeyale. Haddaa aa rabto inaa week ka badan inaa ku sii yeelanaado, waa inaa dabka saartaa oo qalajisaa oo shiishid waaye sida basbaaska camal u karisid. Markaas dhalo intaa ku shito muddo labo week uu kuusii yeelanaan karaa. Markaa dartaan waa shiidanaynaa asxaabta, qaladadan ayaan ku shiidayaa oo waxyaa lagu shiito. Zaid badan ha ka dhigin, dhexdhexaad ka dhig, zaid saas camal u shiid. Qaladadan waxaa lagu shiidan karaa basasha iyo hilibka, wax walba ayaa ku shiidan karta midda oo basasha iyo waxaas lagu shiito waaye. Marka kulis saas ayaa u shiidayaa. Marka waxaan ku shubay baastamiir dhiicaan kasoo meesha ugu milmo. Baastamiir ku shub, basaxna hoosta ka dhig, dhiicaanka meesha ayuu ku milmayaa dhoodi. Marka asxaabta samaysta daa jeclaystaan waa basbaas oo dhadhanaan ah, waa wixii dadka cuni kartid maasha allah, oo zaad kuleelna aan lahayn waaye. Qofka daska oo basbaas kuleelkiisna caya wuu anfacaya beela waaye. Marka labada nooc la isku darsane, waxaa ku dhahay kasiir oo basbaas ku dhex darso dartid, saddexda waxba oo basbaas ku dhex shiidaysaa. Haddii oo kana aan ku darsano ahaysanin, kaas ayaad ku darsanaysaa oo caadiga intaa saddex ama mise ku dhex dar, ku dhex shiid. Markaas kuleel oo wuxuu ku yeelanayaa oo beela oo kuleel zaadna ahayn. Marka dhiicaankaas ayaa ka milmaaya, dhiicaankaasna weel hoosta ka dhig, dhiicaanka laga dhameeya ayaa la rabaa. Marka waa shiidmay, asxaabta cusba yar ayaan ku darsanayaa, laba qaando oo babuuxin oo cusba ayaan ku darsanaya. Cusbada dhadhanaan ayaa siinaysaa dhowdi beela waaye, dhowdina wax yariisko limcinaan hal qaando cumala ku darsanaynaa, iyo saliid ayaan ku darsanaynaa. Isku dhamaatay, saas diyaar ku yahay maasha allah. Daartidna waad karin kartaa, intaad karisid ayaad waxaad sameynaysaa sida basbaas shiidnaga camal u sameynaya. Kadib oo shiil maaya wax yariis oo hal qaad oo nyaansho shiida ku dhex darsanay, waa isku shiilaysaa baaquligaas, mise dhalada iskaga shaban kartaa. Marka saas dayishid, laakiin aniga inuu saan ahaadaan rabaa oo na karinin, oo sidiis iskaga cunno. Adi sida markaas u jeclaysid u sameyso insha allah. Dhiicaankana si fiican ugu miir, kanna waa midkii oo diyaarsan asigana oo la soo diyaari waaye. Kan waxaa sameynaya biyaha ayaan kasoo miiray, waan shiidayaa. Kan kuleel waaye, soo kuleel iigu sii ayaan ka rabaa. Bisas agaarka caadiga ku darsan kartaa haddaa haysatid, haddaad haysana midkaan hadda ku darsan kartaa. Kan wuxuu siinayaa wax yariisko dhadhanaan ayuu siinayaa waayo, dhadhan dhadhanaan uu ahaa sida limcajaarta camal ayaa loo soo sameeyey, kastoo dhadhanaan waaye. Kasta marka inta ku darsatidna harudho dhadhanaan kuugu siinayaa beela waaye. Saas ayaan aan ugu darsanayaa. Dukaamada iska yaala isoo saa u diyaarsan, inta soo gadid ku dhex shiido. Markaa shiidad, saas ugu dhex dar, waa isku walaaqaysaa dhiicaanka dhanaad ka miira, si fiican ugu miir. Kadib dhala ayaan ku shaban doonaa idiijinayaa. Intaa dhalada ku shabinna, saliid macsara ma ahan, saliid saytuun ayaan ku darsanayaa.
marka indhi calanka si fiican ay ugu miira saxaabe. Kadibna waxaa sameynaya saxankan ayna ku gadisanaya si oo dhicaanka wixii noo iyaga milmo okay waa dartan sidid ayar ku darsanaya insha Allah. Dalax walba aad samaysanayso dalac bilaash kada oo ku dhex darsan kartaa markaa karinaysid, cuntooyin kataa ku dhex darsan kartaa inaa cuntada keliya maba u ahan, hadaa rabtid wixii karinaysid ay qaandada labada qaanda ama ku dhex darsane waa isku karayaan bela masha Allah. Dalac bilaashka iyo waxyaabihi aad samaysanayso aad ku dhex karsan kartaa inta laba qaanda aad ka qaadid aad ku dhex dari kartaa masha Allah. Saliid saytuun ayar ku darsanaya saxaabe, si fiican isku qaqas marka dambe oo saliid ku darsad si fiican ay isku rifaaqaysaa. Kadib dhala soo qaadanaya dhalada ayaa ku shuban doonaa idisanaya bisas oo masha Allah kuleel aan lahayn waaye midka sida barbarooniga camal ayuu u samaysay waxiris ku meel dheer marka cuntada ku jirta aad ku karisid waxiris kuleel ayuu siinaya laakiin kuleel oo sas malaho. Beel waaye marka saa u samaysid isku cunaysid cuntada uu ku dhadhan siinaya hadaa kuleelka oo bisaska oo agaarka caadiga oo kuleelka zaaidka aa neceyskana ka fiican ka samayso. Laakiin kuleel kuu noqdo daadi labada waxba bisas caadi ku dhex darso ku dhex shiid markaas bas waa saxaabta dhaladaan ayaa soo qaatay oo ku shubanaya marka dhalada ku shubana dala saliid ayaa korka ugu sii shubaya ilaa muddo hal wiik oo kuu yaalnaan karaa. Hadaba hal wiik oo intaada sii dhaafin wixii hadda wax badan kuu yaala camal dalac bilaash ahaan ayaad u samaysanaysaa. Marka dalac bilaash intaad samaysid ayaad ku dhex darsanaysaa aad ku shiile kadib waa iska cuni kartaa wixii rabtaa ku cuni kartaa saasna yeel. Haddii oo alaasha inaa wax badan kuu yaala aad necaysid hal wiik ka badan ma yaalnaan karo laakiin waayo dhiican ayuu leeyahay soo waa dhowdi kaaga halaabin in hal wiik ka badan ayuu kuu yaalnaa insha Allah sidaas u samaysta. Dhek masha Allah asigoo biidsa aan ku sameynaya insha Allah nii soo gelinaya hadaa jeclaystaa nii tusinaya kan hadda saa u sameeyey aa biidsada saari doono ciisaya beel ayay isku yihiin markaa biidsada aa saaritidna waanii la soo wadaagaya insha Allah nii ku sameynayana waad arki doontiin saxaabta. Dhek waxaan ku leeyahay saliid sas hoos ugu sii daji dhinacyada sas uu samey si dhalada kooda saliid kuma shabin isku dhex galaana dhowde. Dhek masha Allah waa saxaab saliid kas kasta waxa ugu shabaya ina uu iga halaabinbo masha Allah tabaarakallah. Saxaab sidaa quruxda badan ayaa inoogu soo baxay bisaaska meesha yaalla meesha kasoo sarsaartay adi bisaas amla saasna ma aha barbarooni camal waaye laakiin hadaa heli kartid insha Allah samaysto ka saxaabe masha Allah waayaan ku dhahay macaankeed dhadhankiisa ayaad ogi doontiin insha Allah hadaa jeclaystaa samaysta ya saxaabta masha Allah sidaan ayuu ku soo baxay ya aada isku macaan badayhin. Haddii oo xaarta isku cuni karta maxaa ku dhahay biidsa hadaa samaysta biidsada aa ku korka saari kartaa intaad foornada gelin ayaa saa saare waxriisko malaay ayaa korka sii saare jiis ee karka ugu sii shabay waxaa ku dhahay foonada gelinaysaa si isku macayihiin anaa niisu samayn doona nii tusinaya insha Allah waadna arki doontii anoo beedsada oo karka soo saara niisu wadaagi doonaa barawey idinkana sii samaysta sii markii oo beedsada aa soo geliyo idinkasa guriga nii yaala si u aragtaan sida beedsada loogu sameynayo loogu karka loogu saarayo nii tusinaya markaas agadaad sii samaysatiin waa sii dhigan kartii markaas insha Allah. Barawe asxaabtada igu cusubta ha subscribe like share adana maasataa dhiirigelintada waa xaggaaga waxaa isku gnaxay insha Allah videogan iyo video dambe intaa difka kulmi doonna maca salaamaa.